أركيسان إذا كنوبن بس يورنا وركعه قلبك أركيسان ولطه أنا قد دولة نمسي قلبك أنا سياسي نمسين وحن كجدا نحورها يجا وحال ربا أنت سدح لهم فرمو جوكتين تاخدها غدين قدها لأدال ربا أو إلا محاس إيه مغكري إلا إيو دنا عسكلا هرشبه لغا سوء لغاقو أو نمانك لغو كل ميو حبات دال ربا كدي مركي لوان إيساو بحين حقا شيغي ينفرمها دقال كإيساو فارجين غيدان لوان كاما بحي مغالوين كقرقال إيه دوس مرعب وبدنا كو ديغان كإسلامار كانا كسبنا ديغان ندا برجاد إيه بلوع لسي أحريان إلا إيه غالبور aya galin kii dambe ee shalay waxay kaamirada warbaahinta soo qabteen siyaasiga Cabdi Rahmaan Cabdi Shakur Warsame oo ku baxay dejinta ciidankaasi iyo dib u qulinta furimaha ay soo faarujiyeen inkastoo Cabdi Rahmaan uu yahay xilibaan matalada dadka deegaan sida aaga ciidankan laga soo qoray haddana xogaan helina ayaa sheegay in fala Soomaali iyo Cabdi Rahmaan u yirtay kadib markii uga marmi weeyday toojinta ciidankan iyo dib u xasilintooda taasi oo sababtay inuu furinta buluuc la tago waxaan halkaas ka wada dadaladii ugu dambeeyay ee ciidanka tabashadooda lagu xalin lahaa saraakiisha ciidanka ayaa la sheegay inay qaar kood ka biyadiidan yihiin habka hoggaaminta duulankooda oo taliya hay'adda nasamaha salaadusha ka maamula halka tabashooyin naqaran la soo wariyay kadib markii looga baxay balamo la galay iyo balanqaado dhaqaale la siin la xiriiray oo markii hore lagu soo hoolgeliyay dhalinyaradan Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame oo qoraal ka soo saaray booqashadiisa ayaa yiri waxaan galabta taageero iyo dhiirigelin ugu tagnaa aniga iyo mas'uuliyiin kale ee ciidamada difaaca shacabka ee ku sugan qaybo ka mid ah fariisimaha aagga Bulacle waxaan ku boornimay geesinimadooda iyo sida ay naftooda ugu horayaan baacsiga iyo dhigida khawaarijta waxaan la wadaagnay sida ay dhammaanteen uga go'an tahay dabarjarka argagixisada iyo inaysan keligood ku ahayn furimaha iyo fagaarayaasha dagaalka dalkan idinka oo dowladaysana ka horeysa nimanka suuqa weyn ee dalka nabada jooga وهذا قلم ودرس لها بوتولان وهكذا سعوده كوب كعيارها هلاك حكيه كجيفان وهالكان هالكان هدي لجيرو عيار كسو عميسو والله هو با والله هني كسعوني هدي هذا عدو الشباب أما خوارج إيصاد جيران قلم ذوك ما إنا أيه نبض هانا يكولتها أما هدي لنا عكل أجيران ما إنا قبل الله كلا سومال نبض هانا يكولتها حتى سومال لنجي من هانا يا لكن هذا اسكت شنو oo ka cadawga afarta ku fiiqno oo aanan gabaad siinin asagoo ba qabiil ma yaqaan anagaan aan qabiil u hoosaysin dadka asagoo ma yaqaan hadda waxa la ii sheegay in odayaash soo wado waxaan ku ligood deegaankan ay leeyahay odahebelow saas waay qaar waxay leeyihiin ballanaan ku jirnay mucaahadaan ku jirnay ma yaqaan mucaahada laba ha ibn siriin oo kamid taabiciinta wuxuu yiri kuwaas ballan iyo cahdi ma leh xilligii macaawiya inta ballan lala galay dhaheen markii laga qabtay dhaheen waa ka baxaynaa dagaalka markaas waxaa la arkay xilligi uu Cabdi Axiis ay ku la caafiye naftooda dagaalama hadan oo soo taagan ballan male oo ahdi male oo qowl male yeesa in sirin waa la dhimanayaa sharaf iyo karaamo iyo dadnimo aan ku dhimano siyaasigan ku caan baxay mucaaradada ayaa u muuqday sanadihii la soo dhaafay mid ka fadhiisay ciyaarada gayoonkii uu ku caan baxay ee dhalinyarada hoggaanka dowladda oo uu ku hungoomay damacyisii fila Soomaaliya balse dad badan ayaa aaminsan in Cabdi Rahmaan lagu meeleeyey mashruuca hadda qaybtu ka taagan tahay ee gargaarka iyo arrimaha abaaraha waana markii ugu horreysay ee lagu arko furimaha dagaalka isagoo xirin cumaamada soo qayaalatay ee ay qoorta ku duubtaan madaxda iyo mas-uuliyiinta furimaha u jooga sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa dalkan la daalaa dhacaya dhibaabihii ay badeen kooxahan argagixiso balse su-aasha waxay ka taagan tahay Cabdi Rahmaan ma ku guuleysan doonaa qancunta ciidanka reer Gurceel ee cabashada ka ah in looga baxay ballantii laga qaaday maalmihii furimaha loo ambabixinayay Cabdi Xafiid Nuur wararka RTN Muqdisho